maanta waa barigii magaalada Tel Aviv waxay ku waabareysatay kumanaan dad ah oo isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee magaalada Tel Aviv. Dadkan ayaa abaare 6 iyo 30 daqiiqo ee maanta muddo 2 daqiiqo ah seeri qeyladiisu ay dheer tahay waxay la dul istaageen xafiiska ama halka uu ka degan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'il magaalada Tel Aviv. Waxaana lagu waramayaa dadkan inay yihiin qoysaska eheladooda wali ku weysan oo maxaabiis ahaan ay gacanta ay ku hayaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa cadaadis kale muddo sanad ah Netanyahu waxba nooma haysid ayaa lagu leeyahay. Waxaana dadka banaanbaxyadooda sidoo kale ka qayb galay saraakiil ciidan iyo xubno aad u tiro badan. Waa banaanbaxii ugu cuslaa marka la eego Netanyahu dhibaatada xoogan ee uu kala kulmayo gudaha iyo culaysaadka ka haysto waalidiinta wili dadkooda ay Hamas gacanta ku hayaan. Sargaal dowladda Iran ka tirsan oo warbaahinta la hadlay wuxuu yiri weerarkii duufaanta Al-Aqsa waxa uu yimid waqti rasmi ah, waxaana uu sababay in 70 sano ay dib u dhacaan Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay qorshayaal badan oo laga shaqeynayay ayaa dib kaga dhacaya. Sidaas si salaamid ah, Iran ninka ugu sarreeya Ayatollah Ali Khamenei ayaa afka Cibraaniga waxa uu ku soo qoray bartiisa Twitterka qoraal, waxaana uu yiri howlgalkii duufaanta Al-Aqsa wuxuu dib u dhac weyn u keenay Israa'iiliyiinta in ka badan 70 sano. Yaani maanta oo kale ayaa weerarkaas uu dhacay, marka wuxuu leeyahay 70 sano ayay dib u dhacayaan Israa'iiliyiinta. Iran iyo Israa'il hadda way ishayaan, xisaduna waxay u badan tahay inay gacanta ka baxayso oo xaaladda bariga dhexe waqti haadirkan waa bariga dhexe. Howlgalkii duufaanta Al-Aqsa waxa ka dambeeyay guutada Ciise Diin Al-Qassam iyo qaybaha kala duwan ee xogaga ka dagaalamaya gudaha dhulka Falastiiniyiinta, waxaana ilaa iminka xog rasmi ah aan laga haynin halka Yaxya Sinwar iyo maxaabiistii uu gacanta ku hayaba ay ku sugan yihiin, taasoo ka dhigan muqaawamadu inay aad isaga ilaaliyaan sirdoon gudahooda lagu dhex abuuro oo bixin karaya macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan hoggaanka iyo halka maxaabiista lagu hayo. Macluumaadyadaas waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allahu Tacaala. Maanta maxaa ka dhacay furumaha dagaalka? Laakiin inta aanan eegin aan soo koobo halkay ku maqan yihiin ciidanka dowladda Lubnaan, miyaanay ciidamo ka dhisneyn oo dowladda aysan ka dhisneyn gudaha Lubnaan? Sidaan ognahay Lubnaan waxaa ku nool dad sunniyeen, shiico iyo sidoo kale kristaan ah. Kala qaybsanaan xoogan ayaa dadkaasi dhexdooda ka jirta. Wixii ka dambeeyay dagaaladii 70-meeyadii iyo 90-meeyadii ka dhacay Lubnaan waxaa halkaasi gabi ahaanba ku ruqbaxay awooddii ciidanka ee Lubnaan. Waxaan halkaasi aad ugu xoogaystay xoogaga Hezbollah oo loo arko mid ka mid ah xoogaga haysta hubka ugu badan ee wadamada qaar ee caalamka aysan haysan. Waxay haystaan gantaalada iyo noocyada kala duwan ee hubka oo ciidanka isticmaalayaan. Weliba waxay ka hubadan yihiin ciidanka ay ku dhex nool yihiin ee reer Lubnaan oo gacanta ay ku hayaan dowladda shisheeye. Waxaa la sheegaa ciidamada dowladda Lubnaan inay gaarayaan ilaa iyo 80,000 oo askari. Waxaa lagu waramayaa inay kaliya qaabilsan yihiin qaadida canshuuraha maadaama awood badan aysan lahayn. Waxaa taasi ka sii daran in saraakiisha ciidanka ee dowladda Lubnaan iyo ciidanka guud ahaan ee Lubnaanba ay gacanta ku hayaan dowladaha Midowga Yurub, Mareykanka dhaqaalaha uu ka bixiyo, xitaa wadamada Qaliijka ayaa laga qaadaa. Marka kala qaybsanaanta gudaha waxaa kaloo abuurtay in dowladihii reer galbeedka hoggaanka ciidanka ay ka ilaaliyaan dadka sunniga ah, waxaana inta badan hoggaanka ciidanka haya dadka kristanka ah, kuwaas oo ay soo dhaweystaan reer galbeedka iyo sidoo kale Mareykanka. Sirdoonka reer galbeedka ayaana lagu waramayaa mararka qaarkii inay go'aanada ka gaaraan xitaa cidda ciidanka noqonaysa iyo cidda hoggaanka qabanaysa. Sidoo kale Israa'il saameynteeda kama marna mar haddiiba Mareykanka iyo Midowga Yurub goobta ay joogaan. Sunnigii oo laga ilaaliya awoodda, shiicadii oo iyagana awood kale oo gooni ah la soo baxay, sunnigii iyo shiicadii oo isdagaalsan, kristanka iyo shiicadii iyo sunniga oo aan isfahamsanayn gobolka ay ku yaalaan oo dhinacna shiico dhinacna sunni uga badan tahay kristan oo aad ugu badan yahay, ayaa keena markay khilaafkii inuu sii xoogaysto la kala jiito. Taasna waxay keentay marka in sunnigii awooddii laga ilaaliyo guud ahaan dhinaca marka la joogo xisbiga iyo dhinaca dowladda marka la joogaba. Waxaa kaloo la xasuustaa dagaalkii Ruushka iyo Bashar al-Assad iyo Hezbollah iskaashanayeen in sidoo kale aad loola dagaalamay sunniga, dowladda Iran sidaas oo kala saameyn ayay ku leedahay marka la joogo gudaha dalka Lubnaan. Laakiin hadda waxaan filayaa inaad fahamtay awoodda ciidanka Lubnaan iyo sida xaalkooda uu yahay,
iyo inay ka jawaabi karaan Israa'iil iyo waxa ay geysanayso mar hadii dhaqaalahoodi la bixinayo gacanta lagu hayo tababarkoodana iyo qalabka xitaa ay soo gadanayaan awood u ma lahan yani dibadda waxay ka doonanayaan nooca hubka uu noqonayo go'aan ayaa laga gaaraa aan u soo laabanno furmaha dagaalka maxaa maanta dhacay xoogaga Hizbullah ayaa weerar ballaaran waxay ku qaadeen magaalada Haifa waxay bartilmaameedsadeen saldhigyada military sida ay sheegeen iyo goob kale markii ugu horeysana muqaal la soo duubay waxay muujinayaan gantaalada Hizbullah oo ku dhacay dhismayaal shacab ay degan yihiin iyo sidoo kale wadooyin waaweyn oo magaalada Haifa ku yaala taas oo ka dhigan markii hore hadii aan saldhigyada oo kaliya bartilmaameedsaneen maantana awood waxaan u leenahay inaan gaarno meel ka baxsan saldhigyada magaalada Haifa marka ma maqli jirtay hebel yani waxaan ilbu ka arkay magaalada Haifa nidaam difaaciid ka yaala inuusan wax badan qaban kareynin xog badan in Hizbullah magaaladan ay ka hayaan oo dhowr jeer kaamirooyinkoodii intay u direen ay muqaal ka soo duubeen saldhigyada iyo xarumaha muhiimka labadaas arin ayaa waxa ka saaciday xisbiga inay maalin kasta Haifa ay gantaalo ay ku garaacaan sidoo kalena ay la soo baxaan awood dheerada iyaga oo muujinaya inay Haifa iyo meelo kale ba gaari karaan sidaas si la mid ah saraakiil iyo qubarada dhanka militaryga ayaa la wax laga weydiyay maxay Hizbullah kaliya Haifa u bartilmaameedsanayaan in ka badan inta magaalooyinka kale ay garaacayaan saraakiil howlgab ah ayaa waxay shaacay ka qaadeen in Haifa ay u aaminsan yihiin inay tahay halka laga abaabulayo istaraatiijiyada iyo howlgallada ee ka dhanka ah Lubnaan sidoo kalena ay ku yaalaan saldhigyo military oo muhiim u ah ciidamada Israa'iil marka aaga koonfureed laga hadlayo sidoo kale qubarada military waxay yiraahdeen Haifa la iskama weerarayo ee waa arin istaraatiijiyad iyo go'aan cad ku dhisan marka istaraatiijiyada ayaa halkaasii la gashay oo waxbay ka dhex arkayaan inay Haifa bartilmaameedsadaan sidoo kale wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in isbitaalka Rambam lagu magacaabo oo Haifa ku yaala la dhigay in ka badan 6 ruux oo dhaawacyo halis ah qaba madama Hizbullah ay bartilmaameedsadeen saldhiga Carmel la yiraahdo saldhigan wuxuu ku yaalaa koonfurta waxana ay u adeegsadeen gantaalka Fadi 1 la yiraahdo gantaalkaas oo nidaam difaaciidka Israa'iil uu waxba ka qaban laayahay ilaa iyo 5 gantaal ayaa lagu waramaya maanta in magaalada Haifa lagu weeraray gantaaladaas oo waxyeelo gaarsiiyay ciidamada Israa'iil ee saldhigyadii ay lahaayeen waxana nidaam difaaciidka ku fashilan yahay gantaalka Fadi 1 inuu wax ka qabto sidoo kale waxa soo baxaya in diyaarad drone ah ee lagu weeraray magaalada Tel Aviv oo waxa la arkayay qaar ka mid ah muqaalada dadka ay soo duubayaan marka si fiican u fiiriso waxyaabo diyaarad drone oo ag oo hawada Tel Aviv dul heehaabaya laakiin markii dambe nidaam difaaciidka sida la sheegay lagu soo riday hawada deegaanka lagu magacaabo Region Lesion oo koonfurta Tel Aviv ah ayaana lagu arkay diyaaradan drone ta ah waxaanay u badan tahay in xuutiyiinta dalka Yemen ay ka dambeeyeen weerarkan mas'uuliyiinta xuutiyiinta ee la imika wax warama aanay soo saarin